iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay guddiyada tagu jaalay ku hawlanaayeen sidii ay u soo ururin lahaayeen khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dabkii ka dhacay degmada tagu jaalay iyo weliba sidii looga taakuleyn lahaa dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay dabkaasi ayaa haddaba wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed oo ka mid ahaa guddi uu madaxweynaha Soomaaliland dhowaan u soo magacaabay taakuleynta dadkaasi ayaa waxa uu baaqu diray dhammaanba ummadda reer Soomaaliland guda iyo dibadba waxaanu ugu baaqay sidii looga soo taakuleyn lahaa dadka ay waxyeelada ba'aani ka soo gaadhay dabkaasi Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed oo ka hadlaya masiibada dabkani ayaa waxa uu yidhi ayaa waxa madaxweynuhu isagoo danta qaranka gaar ahaan danta dadka waxyeeloobay eegaya ayaa wuxuu amray in hawshii aynu ku darsanno hawshanaas sidii loo gargaari lahaa loo taakuleyn lahaa waalidiinaas runtii ay ku timi dhibaatadaas maxaan ku lahaa dabiiciga ee Ilaahay subxaanahu wa ta'ala qadaray oo ah dabkaas runtii halisteena keliyay dhinac kheyr bay ka tahay oo runtii ajar baynu ka helinaya xasanaad oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu ixtaama wuxuu ixtiraa wuxuu imtixaama dadka cidu jecel yahay man yurid lahu bi khayran yusib minhu binabiy qofka ilaahay khayr la damco wuu imtixaama oo waa dhibaato imtixaankaas waa mid innaguna ku imtixaamo nainteena kale oo dee baahidii waalaashay inu daboolno waa imtixaan labaad iyadoo nafteed marka waxaan runtii guddiyadii ka shaqaynayay hore ee isxilqaamay ee magaaladu ay samaysatay ee culimaadiinka iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiinta isugu jirtay ayuumana xoojinaynaa waxa kale oonu annagu runtii ka shaqaynaynaa sidii xukuumad ahaan awood waxaanu heli karno iyo shacbiga kala duwan ee runtii gobollada degmooyinka yacani dalka jooga iyaguna iga qayb qaadan lahaayeen oo ay usoo caawin lahaayeen waalahoodaas runtii dabku barakiciyey ee uu hantidoodii qaar ka mid a dhammaantood u baabiyey qaar ka mid a inaanay ka maarmi karin uu ka baabiyey sidaa darteed waxaa fariinta faray lahaa maanta halkan waxa weeye dhammaan ciddii maqlaysa amba ay arkaysa yacni maaratay ka mid a shacab weynaha reer Soomaaliland iyo qeyrkiiba dabayo gudaba in maxaan kula sanduuqa aan furayno ee aan ugu talagalay taakuleynta waalalaheena tabaalugay ku tabaalugay dabkii in maxaan ku dhahdaye inu caawino oo qof walooba wixii aad ilaahay u baxso dartii sadaqa ku baxaysa zikadii oo ku baxaysa waxa ku baxaysa maxaan ku dhahdaye wax alla wixiyey runtii qofka muslimka waalalkii u tari lahaa o dhan way ku baxaysa oo xaq bay u leeyihiin waana shay waajib oo inaynu iscaawino ay tahay waxyaalaha runtii dadka muslimiinta ah lagu la dul saaray oo ilaahay subxaana watacala ina dul saaray qofka waalalkii caawiyana ilaahay baaba hortisan caawinaya marka waxaan farilan fariintaan fari lahaa waxa weeye walaalayaal waa naftaada ka qaad waa naftaada u qaad waxay runtii aad kari kartaan kulli xisaabaan u furi doonaa sanduuqna waan u furi doonaa insha allahu lagu soo hagaajinayo wixii taakulayna ee maxaan ku dhahdaay loo heli karo ee lagu deeqayo oo aynu wax u qabano waayo hanti badan oo ilaa 2 million dollar ayaasaan maqlay runtii lagu soo sheegay wararkii u hordhac ahaa labiya barbay gaadhay laba maliyadee bardhay gaadhay wax weyn maaha markaynu qaybsanno dhammaan midiyahana waxaan ka codsan lahaa in kelmadda lafteeda ay inoo geliyaan oo ay noo faafiyaan iyaguna ka qayb qaataan dee maxaan ku dhahdaa ajarka wax ka helayaan marka kelmadda khayrka ay faafiyaan kelmadda khayrka ay iscaawintaana ay inagu faafiyaan baan idin ka codsan lahayn taakuleyn la taakuleynayo dadkii ay ku dhacday dhibaatada dabkii kacay 14 December oo run ahaantii dad badan wax ka soo gaadheen marka madaxweynuhu wuxuu guddiyada u xil saaray sidii laysugu dib u ridi lahaa taakuleynta dadkaasi wax ka soo gaadheen waxaan ugu baaqaynaa shacabweynaha reer Soomaaliland waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisa labadaba in ay ka qayb qaataan waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada tugu jaale